danjiraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee dalka itoobiya mudane cabdulaahi maxamed wurafaa oo si buuxda u matela dowladda de soomaaliya ayaa xarunta midowda afrika ee adis abaaba kaga qeybgalay kulankii labiyo labaatanaad ee golaha fulinta ururka midooda afrika waxaana shirkan diiradda lagu saaray doorashada soo wajahaan ee hoggaanka sare ee midooda afrika oo lagu wado inay dhacdo bisha februaayo sannadka labakuaaataniyo laba وزيرك الرماه الدبدة اي موريتانيا اهنا قدوميه قدقة فلين ميدوغا افريكا دكتور محمد سالم اولد ايا شركة كسو باندقاي وربحين لما يستران او قدقو سو ساري تاسي اللوغه لوغا هدلي ديارقروغا لوغو تيرو دورا كاه المهم اه اي هو ميدوغا افريكا jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo goor horeba si rasmiya u shaacisay inay u sharaxan tahay hogaaminta midowda afrika ee sannadaha lab kuaaoilaa ayaa dhankeeda abaabul xoogan iyo diyaargarow ugu jirta doorashada midowda afrika oo dhici doonta bisha februaayo ee sanadka lakodinjire cabdulaahi maxamed warfa ayaa shirkan ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa isagoo si gaara ugu nuxnuxsaday in jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay rajo weyn ka qabto hanashada hogaaminta midowda afrika islamarkaana qorshayaasheeda waxqabad uu ka mid yahay in la dardergeliyo howlaha loo igmaday ururka midowda afrika iyo sidoo kale xal uhelidda xasaradaha ka taagan qaar ka mida waddamada afrika sidoo kale waxa uu intaa ku daray danjira warfa in jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay soo dhoweyneyso warbixinta diyaargarowga doorashada ee guddigu soo bandhigay isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in haweenka afrika fursad loo siiyo inay ka mid noqdaan hogaamiyaasha ururka midowda afrika islamarkaana ay ka qaybgalaan doorashada soo aadan ee sannadka lakuomudane guddoomiye arinta ku saabsan sinnaanta jinsiga ee ergada sare ee midowda afrika waa mid uu soo jeediyey xafiiska golaha sharciga isagoo ku baaqay in xal laga gaaro waxaanu qeyb ka nahay aragtida ah in dowladaha xubnaha ka ah guddiga ay is-afgarad ka yeeshaan sidii loo heli lahaa haween u sharaxan jagada guddoomiyaha looguna taageeri lahaa waana isku day muhiim ah si kor loogu qaado u sinaanta hoggaanka ururka midowda afrika waxaannu taageersannahay qaadashada go'aanka qabyada ah sidoo kale waxaanu taageersannahay warbixinta doorashada ee guddigu soo bandhigay mudoxileedka hogaanka sare ee midowga afrika ayaa ah afar sano وحان لرجينا يا ان رشاد سو وجهان اي قد اي دحمر دونتو دولة الصومالية اي كانيا و اي أكل فوزية يوسف حاجي آدن اي رايلا أودينغا زكريا زكري خليفارة ورباهين تقرنكا ديس ابابا ايثوبيا